sannadkan labakunaddelabaaan oo bartamihiisa lagu jiro ayaa bulshada soomaaliyeed u ah sanad colaadeed waxaana dagaalo kala duwan ay ka qarxeen gobollo ka mid ah dalka halka kuwo kalena ay ka taagan yihiin xiisado dhalin karaa in gacanka hadal ay isku beddasho dhiiga soomaalida ee daadanaya ayaa kordhaya maalinba maalinka ka dambaysa taasi oo muujinaysa in bulshada aanay gaarin qaangaarnimo siyaasadeed isla markaana ah kuwli damcoodu u yahay in ay xalka ku raadiyaan qori un waxaana meelaha xabaddu ay ka shanqaraysa ka daran goobaha laysku afeysanaya midiyaha ee toog haya dhawaqa rasaasta deegaanada uu ka arriminayay maamulka somalilan oo soddonkii sane ee lasoo dhaafay ka badqabay dhibaatada colaadda ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayuu dagaal qaraar ka qarxay lixdii bishii february waxaana dagaalkaas oo ilaa iyo maanta ka socda duleedka magaalada laasacaanood oo u dhaxeeya ciidamada maamulka iyo xoogaga s s c oo diidan in deegaanadooda ay kasii mid ahaadaan meelaha uu ka arrimiyo maamulka somalilan dagaalkaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan inta la ogyahay waxaa ku barakacay in ka badan boqol siddeetan iyo shan kun oo qof kuwaasi oo xaalad adag wajahaya iyadoo dhinacyada ay diriirta udhexaysana ay dhagaha ka furaysteen baaqiyadii nabadeed ee loo diray koonfur galbeed oo qayb ka ah maamulada hoos yimaada dowladda dhexe waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay laba magaalo oo ka mid ah ka dhacay dagaal geystay khasaaro badan waxaana dagaaladaasi ay ka dhaceen magaalooyinka baraawey iyo ceel berde dagaalada magaalooyinkan ka dhacay oo u dhaxeeyey ciidamada maamulkaasi iyo kuwo ka tirsan milatariga soomaaliya ayaa huwan arrimo qabiil waana kuwa isku haya gacankuhaynta magaalooyinkaasi welina waa xiisad taagan oo aan xal waara loo helin jubbaland waxaa muddo dheer ka aloosan xiisad udhexaysa maamulka uu hogaamiyo axmed maxamed islaam axmed madoobe ee fadhiye kismaayo iyo siyaasiyiinta reer gedo kuwaasi oo ka biyodiidan in talada madaxweynaha maamulkaasi y ka shaqeyso gobolkaasi dhowaan madaxweynaha jubbaland ayaa gobolkaasi u magacaabay maamul cusub waxaana arrintaasi kasoo horjeestay maamulkii hore oo taageere ka heli jiray madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo maamulkii hore ayaa iska diiday in maamulka cusub ee madoobe uu magacaabay in uu ka shaqeeyo gado iyagoo soo celiyey diyaaraddiisiday qaar ka mid ah maamulka cusub ay jubbaland gobolkaasi u wakiilatay maamulka cusub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in awood ay adeegsan doonaan waana arin suurtogelin kartaa in dagaal culus uu ka bilowdo gobolkaasi hirshabeelle oo ka mid a maamulada uu sida weyn uga dhaqan galay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ayay wakhtigan ka taagan tahay xiisad culus taasi oo ka dhalatay xilka kaadiis lagu sameeyey guddoomiyi gobolka hiiraan cali jeyti cismaan cali jeyte oo ka soo horjeestay xilka kaadistaasi ayaa ku dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay hiiraan staide waxaana salaasadii aynu ka soo gudubnay ciidamo taabacsan ay la wareegeen xarumihii maamulka hirshabeelle ee gobolka hiiraan cali jeyte oo si kulul uga hadlay xilka kaadistiisa ayaa maamulka hirshabelle u diiday in ay soo galaan gudaha hiiraan waxaana wasiir ka tirsan hirshabelle oo u jawaabay carabka uu ku dhuftay <icana> old, Sloan, in tallaabo laga qaadi doono haddii uu ka waantoobi waayo kacdoonka uu ka wado beledweyne arintan ayaa dhadhan kale u yeelaysa xaaladda hirshabeelle ay ku sugan tahay wakhtigan waana mid bixinaysa tilmaamo dhiilooyin xambaarsan oo ay ka imaan karto khasaarad baaxad leh sidoo kale maamulka puntland oo lagu tiriyo meelaha ugu xasiloonida badan soomaaliya ahna maamulka hormuudka u ah nidaamka federaalka ayaa qaybka ah goobaha ay saameysay amni darada colaadda waxaana maalin ka hor garowe ku dagaalamay ciidamada puntland iyo kuwa ka amarqaatay siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaasi dagaalkaasi oo weli raadkiisa uu qoyan yahay ayaa socday saacado badan wuxuuna geystay khasaaro aad u badan iyadoo dhimashadu ay kor u dhaafayso sodomeeyo halka dhaawacana uu gaarayo in ku dhow konton qof oo ay ku jiraan dad rayid ah xiisadda puntland ayaa timid kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo horjeesteen inuu muddo kordhin samaysto madaxweynaha maamulkaasi siciid cabdilaahi deni oo waqti xilhayntiisa gabagabo uu yahay waxaana arintu ay sii coslaatay markii golaha baarlamaanka maamulkaasi ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka waxkabeddelka dastuurka puntland waxaana u codeeyay soddon iyo afar ka mid ah soddon iyo shantii mudane ee soo xaadiray fadhiga tallaabadaas ay baarlamaanku qaadeen ayaa la aaminsan yahay in ay qayb ku lahayd dagaalkii xoogganaa ee garawa ka dhacay iminka galmudug ayaa u eg gobolka nabdoon hirarka colaadeed ee dalka ka socda marka loo eego milgaha wada shaqaynta ee ka dhaxeeya hay-adaha maamulka balse waxaa jira dagaalo salka ku haya arrimo qabiil iyo dhuldaaqsimeed oo si goosgoos ah uga socda deegaanada uu maamulka ka taliyo mana ahan kuwo idlaada maadaama si dhab ah loogu kourgelin wax kaqabashadooda dagaalada dalka ka socda iyo xiisadaha taagan oo sida muuqata aana weli dhinacyada ku kala itaal roonaan ayaa caqabad weyn ku noqonaya amniga gobolka waana mid hoos u dhigaysa filashadii laga qabay dowladda iminka sanad jirsatay dirartan waxa ay sidoo kale wiiqaysaa guulihii laga naawilayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah al-shabaab <muchimus> kaasi oo dhowaan dalka ka bilaabanaya eefafaalo qurux badan uu bixiyey wejigii koowaad ee dagaalka oo al-shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan maamulada hirshabeelle iyo galmudug dagaallada uu dhiigga ku daadanayo ee ka socda dalka dagaalada uu dhiigga ku daadanayo ee ka socda dagaalada uu dhiigga ku daadanayo ee dalka ka socda ayaa dhan kale u jihaynayaa qorshaha madaxweynaha soomaaliya uu u jooga maraykanka halkaasi oo uu ka wado olo olo uu ku doonayo in soomaaliya looga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waxaana khudbad uu ka horjeedin doonaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay isagoo oo la wadaagayaa dalalka xubnaha ka ah golaha xaaladda amniga ee soomaaliya oo maanta la wada og yahay halka ay marayso si kastaba baaqyada nabadeed ay dirayaan waxgaradka aqoon-yahanada bulshada rayidka iyo beesha caalamka ayaysan jirin cid u dhaga nogul waana arrinta sii adkaynaysa xaalka shacabka soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku lafaguraya xiisadaha ka oogan dalka intiisa badan waxaana qaarkood ay sheegayaan inuu yahay qorshe lagu fashilinayo dib u doorashada madaxweyne xasan sheek oo halkudhiggiisa siyaasadeed u ahaa soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah حسن كافي محمد شبل لتيفي مخدوش شو